مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. صلي على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، تبسم. اللهم صلي عليه. قلبي المتيم كلما صلى عليك وسلم ذاق السعادة مغرما. يا سيدي صلوا عليه شفيع الأمة. السلام عليكم أديات بني السلامية أصحاب تغاليقة صدق إيسان شاهلت أباينو أكرينيا بليس لغا فايدة إستو هلو شرقر يقف والبو أصو مالي أه وكونو لدن في دافه سمارتي شاها هلت أه وعاف مدقبة ومارتو حيلا دالهين أو حسن كورا لهين إنسان كورا لغو مادرين ونقفك السكورة بعمالا بيربو كودر سنكرا إن أدي معرفت في عيني هاي شاهن كود فايدة استاء قفل ولا الله لو شر قريه وحكا كوبين هاي وردن واني قاسو قليه وادر كده سار وانا ننشر حياة سفي عن وحدي بدن ماها إن ما شاء الله مركز وحين لاي هاي كفايدة سوى عن سيدو كلاي شانالك سسكراب تاكي لاوين وحياة بدن او عافي ماتك وفي عما سو قلين دورنا إن شاء الله. And mashallah inta badan youtube ma badni lekama badnaan doona waxaana waxaan sidoo kale ku dhaantaa walaalaha Soomaaliyeed and dad badan ba yaqaana dad badan ma yaqaanaan kulli and waan soo gelinaya and qofna dadkana oo xumooda yaqaanaan marka wax badan aan garanayn ba jirtaa. Waxaanu barakaatu aad iyo aad bani salaamaya bulshada inta Soomaaliyeed meel walba aad ku joogtaan oo walaashiin timoroon ama hibaaq oo idin leh maalin wanaagsan iyo habeen marba sayn tahay. Kaloo maanta maxaa in wadaa timoroon, maanta waxaan in wadaa shaahir oo maartay healthy ah oo aad iyo aad caafimaadka ugu fiican. Shaahu sano sameynayo iyo wuxuu ka kooban yahay oo dhan waa kana waan in sharaxaya xabad baan in dulgeynaya. Maartay shaahnu waa shaah aad u healthy ah, waxyaabaha imika jira ee fayraska ah ilaahay naga hayo aad iyo aad waa ka hortag ama difaaca maaragtay sambabada aad iyo aad buu ugu fiican yihiin. Ilaahay haynaga hayo. Please share gareya channelka maxay ahayd Tolatimo Oron channel. Subscribe to sidoo kale kay laagu qof wal oo walaalo si gaarsii si ay maaragtay ugu hortago xanuunkaas. Ilaahay haynaga hayo. Shaahan mar walba wada karsan kartaa, wada cabi kartaa isagoo xanuunku jiriyo isagoo aan jirin ba. Ilaahay naga hayo. Just waa iska bilaadan baan nahay, waan raadinaynaa wuxuu fiican oo waxyaabo iska natural ah, laakiin shaahan waa shaah ku anfici doona ood shaahyada aynu cabnay caadiga sonkorta badan iyo maarata lagaga raysanayo. Shaahan wuxuu ka kooban yahay sadarkaysaanba waxa weeye sinjibiisha freshka ah oo iyadoo qoyan aan soo jarjaray, sidoo kale xawaashkaas waxa weeye badan oo xataa sinjibiil ku jirto, sinjibiisha iyadoo qoyan iyo iyadoo engegan bay ku jirta, sidoo kale xawaashi aad u badan ka kooban yahay oo mixer ah. Waana kana hadarkaysaanay kalama si fiican aanin ku qaban doona kamaradda. Filfil baa ku jirta, qorofil baa ku jira, hayl baa ku jira, dhagayara ku jira, intaas oo xawaash baa ku jira weeyaan oo mixed ah sadarkaysaan. Markaa waa kaasa isagoo kale qorofil halkan uu ku jira isagoo shiidan, hadana isagoo kale sidoo kale waa huruud iyadoo fresh oo qoyan baa jirta, laakiin aanu ma haynin kanan hayaa organic ah oo maaragtay border ah. Sidoo kale almond milk oo vanilla ah baan ku samayn doonaa insha allah. Sidoo kale waa filfilna way ku jiraa, wataasa in yar baan kasoo qaadi doonaa kasoo qaaday. Markaa waa taasa insha allah iyadoo tunnayna
ساد وفهمتان وانتاسا ان ما شاء الله تبارك الله دكسي قم بسوق قادم دونا اوه ماش سوري جايز ان مركا واحد قياس دونا كوب كان كوب كوب قياس دونا قفل بقياس تو كرسني قرقز انتو كرسني يساقا يقانا لكن وحن اهنو قيسيني يا اني ادي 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 مهيمو تحاي ان لا صعدة ان شاء الله اشهر اي قفل بقو والدك واوي مواييه لدو وفي عن تحاي dadka waaweyn booy imka xanuunkani farabaas ku haya iyadoo loo wada sameeyay geerida iyo xanuunka iyo intaba hadana waa loo kala nugul yahay ma loo kala jilicsan yahay qof walba oo waaweyn oo dadka waaweyn loo sameeyo waayilada loo sameeyo idiga waa dad dhalinyar tahay waa cabbi kartaa in cidna gaar uma aha waa health sha health ah marka la socdo insha Allah saas ugu dardaraya isku geeyay caanihi in sadarkaysan in aad iyo aad bi caanahan iyo caafimaadka ugu fiican yihiin laga sameeyo almanka in marka caanaha caanaha looska fanela ku jira sidoo kale caanaha aad iyo aad bimaarta caafimaadka ugu fiican yihiin qof walba oo walaalaha loo sheer garay ummada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya in aad si sheer garaysan si ay ummada Soomaali uga faa'iideystaan shaahan shaahan waa shaahilta ah halka ma ku soo shubtay digsi kama ku soo shubtaan ku karinaya ee qofku ba qiyaastiisa isaga garanaya inkastoo digsiida ana digsiga lambar ayuu leeyahay ee wana qana qiyaasta meshaan karinay inta xabo inta raba inta kariyo marka cilada kaliya jirta waxa weeyaan dabka dad u dheereeyso way ka fatahayaan way daadanayaan marka meesha ka wasakhoobaysa markaas aanay maaragtay kaaga daadan oo aanay u fatahin ee waan dabka wan u gaabiyay adiga tan ku gaabiyay marka ma sha Allah sawal socda iyagoo soo karin baan ku daraya haday soo karto ee lafta kama galiso laakin caana markaa saaynay wili karinay diirin yihiin aan saaso kala ugu daro en lafti ka galiyaan lafta wixii maareed sonkor kuma darayo fanaylo sidiisa banaa isaga macaan yar buu wataa macaan buu leeyahay en marka kuma daray wax sonkor ah en alaabtiina intan bay ka koobnayd kadib halka ma isku soo wada geeyay waana ku daray marka soo kartana insha Allah iyo marka diyaar noqoto ilaarka shaan waa shaah health ah caafimaad leh uga faa'iido walaalahaaga Soomaaliyeed si sheer gareeya ilaahay ma ka feeriska iyo waxyaabaha een hayna ka qabto la sheegiyo inaga iyo waxaan jecelnahay umad muslimiintaaba hey asxaabta sidan buu soo baxay shaahi hadda waan soo diyaariyay waxaan ku soo shubay markii aan maaragtay aan ku shubay kaldiga maaran tusin laakin hadda waa kaasa isagoo diyaar ah bartaas uu ku jiraa fadhiga ayaan keenay sadarkaysaanba waxaan iska daawanayaa Yusufan iska daawanayaa maaragtay in xaaladaha lala socdo waxaa aad wanaagsan xaaladaha adduunka ka jira daqdaqiiqad inaad la socoto waxa soo kordhiya waxa adduunka ka socda waa muhiim sadarkaysaanba minti baan laga soo ritay oo koob minti baa ku jirta shaashaha quruxda badan ee wax noqday caafimaad kale shaah caafimaad leh oo maaragtay maasha Allah kulayl yar udgoonka sonkor ma baahnid waxa cagaarka ay ku dhex jira waxa weeyaan minti inta waka asxaabey ka warrama shaahini isu soo baxay maaragtay sonkor iyo uma baahna waa caafimaad dadka waaweyn ugu fiican yihiin si faafi haddaad ka heshay sidoo kale laygta ha ka ilaawin hadday maaragtay eed ka heshay tahay dhiirigelin ba ay tahay inaad laygi saarto sidoo kale si faafi si bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideystaan marka wakaasa waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideysateen anuna wax isku dayo insha Allah inaan in soo badiyo waxyaabahan oo kale iyo wax la mid ah haduu Ilaahay ka dhigo way fiican tahay in la isdiirigeliyo in dadka Soomaalida taageeraan ay support gareeyaan oo marti xil isku dhaamo la isku sheego intuba aad iyo aad boo fiican tahay ana xageyga waxba in kama maaragtay hakranayo waan soo gelinaya wax walba waa kaana asxaabey ka waran mashaheeni isagoo qurux badan oo marti beautiful ah meel yar beautiful aan soo dhigo aad u qurux badan meesha quruxda badan indhaha maaragtay u roon tahay dadka islaamka.